madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo wali ku sugan magaalada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee maamulkaasi gaar ahaan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Saciid Deni ayaa sheegay hawlgalkii ugu dambeeyay ay fuliyeen ciidamada amniga Puntland la gaaray guulo isla markaasina lagu burburiyay shabakado ay lahaayeen Al-Shabaab iyo Daacish oo wali ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari waa Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay nolosha ku qabteen xubna ka tirsan kooxahaasi oo haatan gacanta ugu jira ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay inay xoojiyaan amniga magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada ee ka dhaca halkaasi. Deni ayaa xusay in maamulkiisu uu ka go'an yahay horumarinta amniga wuxuuna sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameeyey qorshaha amniga ee deegaanada Puntland. Ugu dambeynba waxa uu soo hadal qaaday shaqaaqadii dhawaan ka dhacday deegaanka Taruge ee gobolka Mudug kadib markii maleeshiyad qubaysan ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi. Waxa uuna shacabka ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dadka dhibaatada ku haya nabadgelyada. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga ee Star TV.